saa ka warqabtaan hadda maamul goboleedada aniga xuduudkeena ceelasha iyo jasiiru ku eegaya waa lanagu haystaa waxa waaye maamulka gobolka banaadir ayaa meesha ka talay haddaan su-aalaha usoo laabto guddiga waxay yidhaahdeen 20 degmo ayaa hadda gacanta aan ku haynaa inaan sixitaan ansaxno waxaan rabaa inay noo caddeeyaan 20 degmo saa ka warqabtid degmooyin hadda waxaa jiro oo gobollo xataa ka baaxad weyn ka dhaqaalo badan oo xilligii xataa maxaa lalahay burburkii 90-kii la magacaaway oo hadda ilaa hadda arrintooda hakad ay ku jirto degmooyinkaas gobollo qaar haddaad tagtid waxaad u malaynaysaa meesha inaysan dadba joogin waana gobol waa la leeyahay degmadii ka dhaqaalo bandeed populationkeedana haay uu yahay sida tusaale haddaan usoo qaato degmada ufura waa degmada ugu dhaqaalo badan soomaali waaye waa wax soo saarka meesha ugu badan waaye ha jeneraal ahaan su-aal degmooyin kalaa jiro oo 70 sano degmo ahaa oo hadda raba in gobol lagu sameeyo saa ka warqabtaan goboladan dhexe iyo maxaa lalahay maamul goboleedyada puntland iyo waqooyi iyo saa ka warqabtaan laba gobol ay ahaan jireen hadda 99 gobol waaye maxaa u diiday degmooyinkaas hadda gobolka ka dhaqaalo badan ka waaweyn in maxaa lalahay ay magacaabaan guddigan xuduudaha dhinacan badda kulley nooma sheegin wixa xuduuddeena meesha ay tahay oo maamul goboleedyada markaan waxaan rabaa anoo soo koobayo in marka hore taariikhdii horta ay soo martay soomaaliya ay xuduudihii say kala ahaayeen in la sheego wixii ka dambeeyana waxaa lalahay oo la saxo sixitaankaas in loo sheegaan rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu